siyaasi gobonimo oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa waxa uu hambalyeeyay u diray ciidamada qaranka Soomaaliland isagoo ugu hambalyeeyay munaasabada Ciid al-Fadriga uge een dhamaan waxa salaamaya umadda Islaamka meel kasto ay adduunka ku nooshahay waxaan leeyahay ciid daraadeed hambalyo gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan si gaar ah u salaamayaa golayaasha qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan si gaar ah doonayaa inaan iyagana hambalyo qaaliyo ugu dilo ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waliba ku jiid hore oo runtii habeen iyo maalin u heegan in nolosha dadkooda iyo ummadooda ay badbaadiyaan runtii waan la qaybsanaynaa waxaan leeyahay ciidamada qaranku waa ciidamo dalkani ku dhisan yahay noloshan iyo bacamishtirkan iyo farxadda aan ku jirno maanta ilaahay inta ka sokeysa iyaga sabab u ah waan hambalyeynaynaa iyaga iyo caruurta iyo xaasaskooga dhanka kalena waxa uu siyaasi ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland in goobo waxbarasho ay u dhisaan ubadka ay dhaleen ciidamada qaranka Soomaaliland oo iyaga u gaara runtii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad ku dadaalaysa in ciidanka dhisto waxaan u maleynayaa inay tahay xukuumaddii ciidanka kor u qaadi lahayd noloshooda qallafsan ay waqtigan adag ku jiraan uguna dhabar adeegayaan iyagoo ka muuqata ciidamada qoysaska ugu inay xaalado adag oo duruufeed ay ku jiraan dalka sixirbaradan haddana ay taas oo jirta ay ku faraxsan yihiin inay dalkooga hiliyo hool la garab taagnaadaan habeen iyo maalin lagu heeladaadaan runtii waxaan soo jeedin lahaa dhammaan xukuumadda iyo ganacsatada iyo qurba joogada in la sameeyo iskuullo secondariya iyo jaamacado loo sameeyo ciidamada oo u gaara maadaama aanay isbixin karin oonay jaamacadaha awoodin ciidamadu inay galaan caruurtoodu intaasaan baaq soo jeedinayaa dhammaanna waan hambalyeynayaa waxaan leeyahay ciideeda ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo Jaa Cabdi Maxamed Telefishinka Caalamiga ee Badcast 24 TV magaalada Hargeysa.